nin fariida oo la yidhaahdo rooble iska daayo oo rooble la yidhi ayaa wuxuu joogay maydh buu waa kaa ana lay duubay oo lay duubay maydh buu joogay waa nin fariida luqo walba waa yaqaan luqada hindigu ku hadlaa isagoo iska jooga xeebtii maydh baa markab isa soo taagay dabadeedna markabkiibuu doonayaa inuu u tago oo laash buu qabsaday markabkiibuu u tegey waa u baxay luqadiisii buu kula hadlay iyana waa soo dhoweeyeen markay soo dhoweeyeen bay yidhaahdeen bisad ma noo helay jiir inay ka cunto dabadeedna wuxuu yidhi nacam haddaan soo qaadaya xeebtii magaaladiibuu ku soo noqday magaaladiibuu galay jawaan buu qaatay bisad meel taagan intuu qabtuu ku soo riday dabadeedna intuu madaxa ka xidhay jawaankii buu xeebta dhigay laashkii buu sugayaa u imanaya meeshu waa maakhiriye nin baa intuu orday boliiskii u tegey wuxuu yidhi waryaa miyadina askartii dawladda ahayn ninkii rooble xayawaankii dalku iibinaya ayanya inamari haddaba laba askari baa soo orday dabadeedna waa u yimaadeen waryaa raablow bisadiina jawaankiibay sidaa ka leedahay bidh waa maxay waxani uu yidhi maxaa idinka khuseeyo idinka galay haa waanu ku fahamnay xayawaankii dalkaad iibinay soo qaad waryaa inamari meeshii saldhiggii boliiskaa la soo geliyey sidaa markay u fadhiisteen baa ninkii saldhigga qorayay wuxuu yidhi haye xayawaankanaad iibinay ka warran waryaa uu yidhi yaa xayawaan baa ka hadlaysaan dirayskii dawladda lacagtii dawladda cashuurtii ummadda miyadinaan cunin waa maxay bisadaydan ma annaga haa waa nin fariida ninka wax qoraya wixiiba intuu bisadii xaggaa u riixay buu wuxuu ku yidhi waryaa rooble sheeg tirada dirayska aanu cunnay iyo hubka aanu cunnay iyo lacagta cashuurtaanu cunnay sheeg markaa reer magaalku markaa waa fulay mar quruu yidhi yaa war halkaa ka baxo koolkii bisadda ku noqda